1993 baan bilaabay, toban sannadood baan dowladda hoose ka shaqaynayay. Waxaan ka noqday gudoomiyaha 26-ka Juun iyo Koonfur. Waxaan noqday agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada. Waxaan lahaa toban sannadood oo khibradan meesha ku joogay. Waxaa ogaataan aan hortiina ka leeyo haddii lasoo helaa maxkamad laygu geynayaa hal baroor oo dula iyo hanti aan mushaar ahayn igama raacin.